odayaasha awqaasha iyo madax dhaqameedka degmada Garadag ayaa waxa ay taageereen oo soo dhaweeyeen rajada iyo nabadda maalmahan dambe ka soo iftiimaysa deegaanada Ceelaf Weyn sidoo kale waxa ay sheegeen inay taageerayaan isla markaana garab istaagayaan cid kasta oo ka shaqeynaysa nabadgelyada waxayna cod dheer kula hadleen madaxda iyo bulshada gobolka Sanaag ee deegaanada Ceelaf Weyn iyo Cerigabo inay ka shaqeeyaan nabadgelyada soona afjaraan colaadda waxaana hadaladoodii kamid ahaa ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay sida nabadda u joogto ay u sii socoto u sii taabiyeelato qasriga aanu leenahay halkan ugaal ahaan iyo waayeel ahaan iyo Garadag ahaan aanu saaka isugu nimina waxay tahay nabadda ee aanu wadnay 4 sanadood oo uu ka soconayay gobol Sanaag Ceelaf Weyn iyo degmooyinka bariga naga xiga in aanu annagu halka yagii inaanu taaganahay oo nabadii ka sii wadno ayaanu isugu nimayo halka kaga baaqaynaa nabadda aanu wadno ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo aqbalo islaamka kale walaalaha ee deegaanka ana uu nala gartaan waxaanu ugu baaqaynaa gobol Sanaag nabadda Garadag aanu ku haynay degmada ku haynay deegaanka ku hayno inay gobol Sanaag nala qaadato ku shaqayso nabad ilaahay aanu la kaashano sida aanu qabno ama jecelahay ay noola qaataan waxaanu ku dareynaa intaa agagaarka Garadag baa iminka deegaantu ay heshado raxmadu u badan tahay waa la isugu yimi waxa isugu yimi dadkii colaadu ka dhaxaysay iyo waxa isugu yimi dad badan oo hadeelo kala deegaana waxaanu leenahay ninkii aan deegaanka nabadii laga waday aan ku kalsoonayn qulqulad ka wado walaal waxaanu ku leenahay naga jooji marka labaad madashan waxaanu kaga jeedinaynaa baaqaasoo horena u yilay madashan hadeerna aanu ku baaqayno waxaanu leenahay dhibaatada gobolka degmada Ceelaf Weyn taala ayaanu ka baaqaynaa ka hadlaynaa waxa nagu maqaalaa ninna aqligiisa wax kama tambe wax nagu maqaalaa colaadi socotay ee halka ka socotay ee qadar ilaahayna ka qornay de kulli shaydaana asbaab u aha garawsi baa ka jira oo nabad baa laga wadaa baanu maqashoona waxaanu leenahay cid kasta oo nabadda ka wada degmada Ceelaf Weyn oo dadkii waxyeeladu kala gaadhay ah iyo dadka kale ee ehelka u ah ee Soomaaliland meel kastaba ha joogay waxaanu leenahay waanu ku taageersanahay in nabadgelyo ilaahay ka dhaliyo degmada Ceelaf Weyn iyo weeshii dhibi ka jirtoba in nabad ilaahay ka dhaliyo qodobka waxaanu leenahay cid kasta oo nabad ku wada waa ku taageersanahay cid kasta oo dhibaato ka wadana waxaanu leenahay ilaahay ha ku koobay cid wada kuma taageersanin cid dhibaato wada nooca ay u tahay toona taasaanu ka leenahay baaqayagu waa ka annana marka horeba nabadgelyaanu ku baaqaynay nabadgelyada waxa weeye ninkii ilaahay yaqaan iyo adeenihiisana waa garanayaa nin le war ilaahay ka baqa wadaad baa lagu tiriyo ninaan maaragtay fiicnayn baa lagu tiriye ilaahay ka baqa meel la iskaga qorayo oo ay xisaabtaasi taalaba jirta waxaanu leenahay haddii ilaahay garansiiyay hadday imanka nabadgelyo wadaan waanu ku taageeraynaa ilaahayna ha u rumeeyo annaguna dadaal iyo juhdi nabadgelyo wixii aanu gelin karno waa gelinaynaa insha Allah taala taasi waa taa qodobka labaad ka xukuumadda weeye xukuumadda Soomaaliland waxaan leeyahay dadaal iyo juhdi iyo wax muuqda horeeda waa loo geliyay wixina sidaana geelna didii lagagama haro arrinkii waa joogsan waayay waxaanu leenahay dadaal kii ay gelisay mid ka badan ha geliso haddu dhex martay muddada dheer isla rafanayay dhimasho iyo dhaawac jecel iyo cid kastoo doonaysa waxaanu leenahay Allah idin karsiiyo Allah idin fududeeyo qaata nabadda colaadana ka taga dadka soo guuray ee ku soo kordhay deegaanka Garadag uu keenay doogdoonka ee soo guuray waxaanu ugu baaqaynaa iyagana inay nabadda ku faraadeegaan gurigana waa guri nabadeed sallallahu alayhi wasallam xafladda maanta halkaan waxaan ugu qabanay waa nabadoon u baanaguna inaanu ku dhawaaqno nabad oo aanu maadaama dadkiisu soo guurguuray oo meelihii markii hore ay degenaayeen ka soo guureen waxaanu jecelahay dadka noo soo guuray in anagu haddaan nabadda jeclayn inaan waxaanu jeclayna la jeclaadaan saasaanu raalli ka nahay saasaanu shirka u qabanay
dadka dee nabadda annagu dawladdii ma nihin oo askar ma nihine afkaanu ka odhanaynaa nabad baanu annagu jecelahay nabadda nala qaata sidaa odayaashu yidhaahdeen ayuunbay noogu dhantay annaga qofkii dee colaad doonayow meelihii ay weelkii reer garadag cuqaal guurtii waxgarad garadag waa ku dhannahay shirkan jaraa'idna saaka sidaa waayeelkii ugu horeeya sheegeen wuxuu khuseeyaa nabad baanu ku baaqaynaa nabadda horena de waan ugu baaqayno waanu haynay maantana waan kusii baaqaynaa degmadan noo dhow ee ceelaf wey lahayd colaada in badan ka horreeyey colaadahaasi asal iyo farac bay lahaayeen waxaana loo sheegay in asalkii maxaanku dhahay ka soo bilaabantay ayagu heshiiyee waanu taageeraynaa heshiiya waanu taageeraynaa waanuna soo dhaweynaynaa cid kasta oo nabadda wax ka qabanaysana waan la shaqaynaynaa wixii nooga badana waan la qabanaynaa cid kastoo colaad iyo xumaan waddan waan ka soo horjeednaa waxa weeyaan dee somaliland nabad bay u baahan taha sanaaga nabad bay usii baahan taha ceelfay nabad bay usii baahan taha walahi yaga ceelfay waxaanu leenahay in badan baa laydin yimi oo somaliland idiin timi oo waxba qaban weyday oo idiin timi oo idinma maqnayn waxay noqotay magaxabaal ninkeed loo kala teg haddaa isfahanteen oo idinku tirahdeen waryaal aan heshiin oo xagaajsanno oo ku mahadsantihiin annagoo ku taageeraynaa wixii aan nooga bataan idinla qabanaynaa ilahay waxaan ka baryaa nabadda inuu idin adkeeyo idin hagaajiyo si fiican baa u fikirteen wada colaaddu waxa weeyaa markii uu soo bodo laakiin nabaddu de way soo dhuukisaa u dulqaata u dhabar adayga geedka u fadhiista u samra ilahay ku guuleeyaan leenaha gobol sanaagna waxaan leeyahay war reer ceergaabow horena waa laydinla hadlay wayna wada hadalla ceelfay waxa u dhexsaa ceergaabiya garadag sidaa aanu nabadda u hayno inaad waddo qotaan baa la doonaya reer ceergaabow ama buuragal oo jamhada sameeya ama tifiya ka hadla subixii koowaad ee aanu garada ka hadalla weeye subixii koowaad aanu doon reer garada ka hadalla weeye intaan nabadda aanu ka hadallaa intaa colaad baa ka hadlayseen war bartaakadee nabad ka hadla